salaad subax jamaaca ka soo qayb galay waa salaad aad u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheena malaa'igtu ay isku bedeleyso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dhalaartii, kuwii xalay toole ina la baryey saakay noqonayaan ilaahay xaggiisa u noqonayaan. Dadna markay noqdaan ayuu ilaahay weydiinaya, ayuu leeyahay addoommahayga seed kaga timaadeen. xaaladda mar walba addoommuhu ay ku sugan yihiin ilaahay waa og yahay, laakiin waa tashriif u sharfinayo dadka salaadaha sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. markaasuu malaa'igtu odhanayaan iyagoo tukanayana waan u tagnay, iyagoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. ilaahay ha inagu daro liiskaas. maalin walba qaa'imadaas ilaahay baa la horgeynayaa. dadka khaasatan salaada casar iyo salaada subax ku dadaalay ee ilaaliyey waagii barya iyo maaragtaane gobolkii dhacba, casar markii laga noqdana malaa'igtii maanta inala ooshay baa noqonaysa. isla sidaas oo kale markay ilaahay xaggiisa u noqdaan ayuu ilaahay odhanayaa addoommahayga seed kaga timaadeen. oo khalqiga kale adduunyada ku nool maysan addoommihiisii ahayn, bal waa addoommihiisii, laakiin kuwani ilaahay si khaas ayuu ilaahay u magac dhabo. wuxuu leeyahay kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen. lianna xilliga ay hurdadu macaan tahay ayaa qofka muuminka ilaahay salaada subax iyo salaada casar ilaahay u ilaaliyey raaxadiisii iyo xaajaadkiisiibuu ka imanayaa. waa salaada uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii midkiin markuu seexdo qadaadkiisa dambe shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa, mid walba wuxuu ku dul akhriyaa uu ku yidhaahdaa habeenku wuu dheer yahow, waa weliya iska seexo. hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco uu ilaahay xasuusta buu nebigu yidhi, mid baa furmaysa, haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa, hadduu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. fa asbaxa nashiidan tayiban nafsi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. salaada subax qofka masaajidka jamaaca soo xaadirana diin iyo adduunyo markuu waxa uu kalaho maalinkaas ilaahay baraku noloshiisa u gelinayaa, arsaaqadiisa baraku gelin, cimrigiisa baraku gelin, caafimaadkiisa baraku gelin, awlaadiisa baraku gelin, xataa tacliim maadiya itu diin iyo hadduu u kalaho xilligaas waxa uu u dhaqaaqay oo dhan ilaahay baraku gelinayaa. laana waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan waa meesha qofka marka dhagaxa lagu waabiyo uu labada gacmood u dhigo weeyaan. labada gacmood uu sidan leeyahay isaga muuna lahayn, bal isaga uun baa leh, laakiin jidhka waa la yidhi meesha ugu qiimo badan bay yidhahdeen culimmadu waa halkaa jabhada, waa meesha ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo. oo meeshaa maxaa ku yaalla daakirada qofka bini aadanka, daakiradiisa xasuusta halkaa bay ku taallaa baa la yidhi. oo qofku hadduu yaraan ku barbaaro ilaahay daacaddiisa, weligii allihii qofkaasi intuu doonayo ha gaadho cimrigiisuye maskaxdiisu isku darsami mayso, laana yaraantiisii buu bilaabay inuu u dhigo maaragtaane meesha ugu qiimo badan jidhkiisa allihii abuuray inuu wejiga dhulka u dhigo ayuu go'aansaday. marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo ilaahay, laakiin maalinteeba waa u hortaraysay addoonnimadaasi. dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo zakada iyo daacadda ilaahay qofku uu gudanayo manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay la qaawan yahay waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan ilaahay ay u sara joogsan doonaan. yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almaru maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma daalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. ilaahay qur-aanka meelo badan buu kaga warramay maalinkaasi dhibaatada uu leeyahay. cadceeda halkaa inaga gubaysaa bini aadanka madaxooga la duldhigi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo toddobaatan diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu, qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu gunti qabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halka qowlalladu dhididkoogu imanayaa.
maalinka la qatan yahay la qaawan yahay iyo qofku cid u gurmato u baahan yahay maaha laba cisho iyo saddex maalmood oo maalmahan adduunka ha moodin wa fi yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari walaa aabbaa wax kuu tari walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya walaa qabiilbaa wax u taraya walaa aqoontii uu lahaabaa wax u taraysa may waa maalinta ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo ee xataa jamiica alambiyaa calayhim asalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono yaa rabbi laa as'aluka ilaa nafsii maanta naftayda mooyaane anuu cid kale u hadli maayo ilaahu aniga ibadbaadi buu nebi walba uu leeyahay aadam baa le calayhi salaam yaa rabbi nafsii naftayda ilaahu maanta ii badbaadi ibraahim alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona khullada ilaahu khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erga ka dhiganayaa ilaahu maanta khaliilnimadaada igu badbaadi buu leeyahay maalinkaasa ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan oo maxay iclaankaas yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun wa tilka aljannatu alatii uurithtumuuha bima kuntum tacmaluun yaa cibaadii ilaahay baa odhan doona addoommahaygiyow innika maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka ilaahay bay rumaysnaayeen aayaadka ilaahay bay rumaysnaayeen aayaadka maxaa loo jeedaa markaas aayaadka ilaahay waxa weyaan waa jannada waa naarta waa bacsiga waa qabriga waa nolosha dambe ee dhabta waa malaa'igta waa xayaat albarzakh aayaadka ilaahay aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana ilaahay baa maamulo cid kale ma maamuusho habeenka ilaahay baa keenay ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo ayaa keeni kara maalin hadduu ilaahay adduunka habeen ka dhigo haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkanaad ku nasanaysa kuu keeni kara wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waalnahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi walacallakum tashkuruun baa ilaahay yidhi wa min raxmatihi waa naxariista rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaado ay iftiin la timaado oo maalinka cadceedu intay soo baxdo aada arsaaqada xalaasha aada u fooftaan habeenkiina uu la yimaado mugdi dadna habeenkiina aada seexataan ood nasataan baa ilaahay yidhi walacallakum tashkuruun aayaadka markaad aragtaanna wuxuu ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad rabbigiina ugu mahadnaqdaan war bini aadan yaroo daciif oo miskiina adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa casdahay oo meelaad wax ka soo qaadana la ninka maalin yar maaragtaan ee culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weliga hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya waa nin dadnimo yaqaana waa nin naxariis badan waa nin diin fiican baad odhan famaa baalunka ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa caafimaadkaad saaka la soo kacdeena kugu deeqay araggaad ku arkaysa ku siiyey hurdadaad xalay seexatay ilaaha kugu deeqay bal meel hurdada lagu iibiyay adduunka sheega waa kaasi gaaladan maanta ina wareerisay cadaan iyo madowgooga eele wax walba waan ihadlay wax walba waan samaynay hurdo may samayn karaan caafimaad may ku siin karaan kuma siin karaan hal habeen qofku hadduu seexan waayo u walan hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn caleyma seexan caleyma seexan war waad seexan doontaa ibn aamus malaha buun baad cabtay qaxwo badan baad cabtay baa la odhan haddana maalinnimadiibu haddana hurdadii hadduu iska waayo waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofkaa maskaxdiisu halis bay ku jirtaa maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaas hurdaduna waa min nicami illaahi caza wajalla alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur nabigeenu sal allahu alay waslam markuu jeefka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray alxamdu lilaahi aladii axyaanii ilaaha waxaan ku mahadiyaa aniga isoo nooleeyey intuu idilay kadib waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso waa walaalo buu nebigu yidhi ahlaljannahu jannada hadday galaana ma seexan doonaan axyaanaa bacda maa amaatana xalay waan hurudnay waa dhinsanay waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin imse meelood way ku dalooshay halkanaa ku dalooshay halkanaa ku dalooshay halkanaa ku dalooshay halkanaa ku dalooshay iyaa ku ilaalinayay xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadka oo dhan kaa ilaalinaysa habeenkii marka aayaadkay rumaysnaayeen aayaadka ilaahay
وكانوا مسلمين داد أدونك دوشيد إنتي اللي جوغانا أنك نوهو قانسان بي حيان بي لها يوري لحدن سنة تدباتا سنقفوا أدو إله إضاعة دي سأصبرو وحو هلايا راحة أبدية بو هلايا راحة أبدية سرمدية تدباتا سنة لحدن سنة تدباتا سنة آخر أمرك اللي جوغا إنتي تايمة تغانا وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا ابن عباس رضي الله عنه مفسر في القرآن كوحيري مومك كتاب كيسا قعانت ميدي مركو كقاتو واك إلى هايري حساب يرو فضبا لحساب دونا دان إهل كيسا حقي سوء قدومي بولا هايري إهل كاكو كوان أدونك كل جوغة همود الرنتي ما هكوان إهل كرنتا أولادنا أدونك أدكو حيستوى اختبار بالغو سيي حاسكاك والغو اختبار يا نولوش أدونك والغو اختبار يا أهل كذا ضبط بالي وقف كمومك أهل كيسو كتاب كيس مركو قعنت ميد كقاتو وحاجة جنة وورد قاقو إريد جنة وتجي يهيم بود ابن عباس مركاسو صدا وأجا يا حورا ديسي حورا عندي بكورت ميد موقته دايما شد أوكلي أيا كقادن دون تطوبات سنة دون كو أدون كتون ضغ ما يكرته سنان ترى ذات رادا نوات قروح بنت عاوه كضاود بزوج جوسو ورهي عوري ميكورن بلايك كود عليه todobaatan sano nolosha adduunka Soomaa waxa ku soo dhameysatay Soomaa todobaatan sanad adduunka joogtay waxay u dhigantaa hal xuur lacayn oo wajigeego daawanaysay u dhigantaa yu'aniquhu wa yu'aniquha wal mu'anaqatu qadru 40 sana buu Ibn Abbas todobaatan sano uu daawanayay 40 sano nasaas uu haysan baa la yidhi waa imisa 110 sano maxaa soo jirtay adduunka marka ehelkeenu way naga dambeeyaan وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا حلل إنه كان في أهله مسرورا أهل كي أدويدنا والله شيء قال صعو قارن كتابك هو حاجة قداشة دم الله قصو سين دونا با إلى هاي هذا العلوش هل كان تك نح بعضه قعنت أي كتاب حاجة دم كان قادان يا قعنت بدحوا لي بنا وعلامة الشقاوة إنه خساري وامتحان كي كل عبي عدين إسا إلان جهنم والعياذ بالله وما حكى صدى كتاب حق دم اللوغسي وحال اللوغسي الدويرة انتو جوغي بو اهل كيس نحدو دو كفر حسنا بس وسكا عيارة يي وسكا تومن يي يكو كشقين يي يكا ام نولوش ودكا فكرة يي آخر اي ورك هذا بابكا كومو بجرين با عيال كان دوفين انا عيال كانو شقين انا عيال كانو فكرة يا مستقبل كوغان نسا يا مالت علينا لرد سنة يا دول كان دختر رمالة دول كابا دختر رمالة أمنك أفريقيا لسكوما هلين كرو وان قاضية وان سي وضع وصو وضع وصي وضع نرش شيء سيء نروح كنا ما يستكواس تدوك بدنا عوض وضعي ديننا ما برن حتى يا ريت هدو إلهي بري لها ونبي بري لها صلى الله عليه وسلم وقرآن كبري لها وبقن كون أكسن بري لها لكان أحسن في عنيدا بشارو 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 هل تنسف اللو قل جري برشد القرآنك حتى وحاد كبرا نيسا قرآنك إيو علوم تنشري عضا adigu oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada quraanka kariimka iyo shariicada islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa ka mid ah barashada quraanka kariimka ah iyo higaada culuumta shariicada islaamka tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga hadaba isqorista waa ay socotaa hadan horowga wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda hadaba dugsiga online-ka barashada quraanka kariimka iyo culuumta shariicada ee daaruhijra